السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تيدا كحيران جنالك ايكي ربردكشن وصاحبكين ايكي ما انتو حان نوها يا موقال كلاو عصب دابقا وحا موقال كدوبي سندكي هوري نهادنا وجودا صاحب يالوحا كم موقض اسبد الوين ووال دياري مرايديه وحوال بوالو دميستري مركا صاحب يالوحا روا انا انتو سو مقدشن محا اسكبد دلي هذا نمبر افر يان جوغنا نمبر افر سيدان ميسان اهين سندكي ورا موقال كان دوبي سيدان وكدونا waxyaabaha aan dhameysan lahayn maanta markaa waxaan jecelaystay in aan idin la wadaago isbeddelka ka jira magaalada marka akhyaaray waxa rajaynaa in aad muqaalkan si fiican u daawadnootaan min bilow ilaa dhamaad halkan hadda waa lambar 4 waxa lagu soo kordhiyay xayisiimaha casriga oo sida u jeedaan xayisiin ayaa lagu sameeyaa dabaqan aad u qurux badan marka saaxiibyal sida u jeedaan magaalada wax badan ayaa iska bedelay mootooyinkii badnaa iyo wixii dadka commentiga ay badan ku soo qori jireen sida hadda u jeedaan mootadaas bikli ayaa socota laami waa iska firaaqo waa iska kaliin masha Allah magaalada saaxiibyal isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa quruxda magaalada masha Allah marka akhyaaray waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan dhameysataan waxaan idin tusi doonaa labada dhinac wadadan marka Al-Mukarram waa wado muhiim ah maadaama bilicda wadanka meesha uu qurux badan ay tahay waxa jecelaystay inaan labada dhinac baa ka tuso muqaalkan wuxuu noqon doonaa muqaal dheer meesha saaxiibyal ay qurux badan tahay u jeedaan masha Allah meesha waa Hayat Market muqaalkii hore sanad ka hor markaan ka sameeynaayay ama dhowr bilood ka hor meeshan jam ayay ahayd saaxiibyal maanta sa u jeedaan si qurux badan ayaa duuban kara wax mooto iyo wax ku daba taagan ma lahan laakiin mootoleyda qiimihii lagu raaci jiray aad ay u kordhiyeen sidaas darteed meel yar hadda u raacays waxay ka qaadayaan lacag badan marka akhyaaray sida u jeedaan magaalada saan ayay qurux badan tahay maasha Allah laamiga saan u firaaqo u yahay haddana laamigan saaxiibyal waa laamiga ugu nadaafada fiican laamigan wax kale waa saaxiibyal ma fahantin waa laami aad iyo aad loogu taxadaray meeshaan u jeedaan saaxiibyal ay qurux badan tahay waxaan idin tus doonaa dhismaha dahabshiil dahabshiil oo muraayad wada ah insha Allah soo noqotka waxaan rabaa laamiga labada dhinac inaan ka duubo maadaama oo mooto saarnahay muuqaalkan waxaan rabaa saaxiibyal inaan like badan siisaan waxaan rabaa muuqaalkii ugu laagta badnaa inaan ka dhigtaan maasha Allah horta magaalada waxa iska bedelay saaxiibyal magaalada jaam ayay ahaan jirtay meeshaas u jeedid halka mooto maraysa fiir laamigaas dhan laamigii ugu xayweysanaa waaye oo magaalada Muqdisho halkaas mooto maraysa ma fahantay awalna ciriiri jaam iska dabuuray geedahan waa laga beeray geedahan saaxiibyal insha Allah waa bixi doonaan si uu nidaamsan tahay u jeedaan waxa waaye meeshaan saaxiibyal aad iyo aad looga taxadaray maasha Allah waxaan rabaa marka inaan tuso horta mootoleyda dan ayaa ugu jirta in AB laga dhigo sababtoo ah aniga hadda meesha u socdo dabka rabaa inaan kasoo laabto lacag fiican uu iga qaadanayaa ma fahantay irkaana u jeedaan oo iska baashaalaya isagana wadanka waa nabad ma fahantay akhyaaray wadanka nabad waaye maasha Allah marka hadii mootoleyda AEB laga dhigay horta meel jaam ama jirto anigu hadda macnaha laamigaana soo maray laakiin ma sheegi kar laamiga kale laamigaan saaxiibyal jaamku ku yaraa aad iyo aad ugu yaraa markii horena jaam ay ahaan jirtay hadda meeshan soo maraynay oo Hayat Market waxay ahayd meesha ugu jaamka badan hadii galabkii aadheed waa maraa waxa waa habeenay kugu noqonaysa mabaantay dhismahaana u jeedaa saaxiibyal City Tower marka akhyaaray waxaan rabaa inaan ka hadlo mootoleyda dan ayaa ugu jirta sababtoo ah mar walba lacagtii laba jeer oo dadka ay saarayaan ma fahantay meel hal door ku tagi jirta saddex door ay ku dhahayaan ma fahantay marka akhyaarta dhalinyarada mootoleyda waxaan leenahay laba jeer oo lacag way helaysaan sidaana nidaam idin ah sidaan ayaa faa'iido idin kugu jirta ma fahantay meesha awal waxaa laga yaabaa qof koorso aan tahayshid inaad meel geysid buu weydid buu laamigu kugu xirmo laakiin hadda meel walba waa tagi kartaa saan ayaa dan ugu jirtaa marka inkastoo aniga horta fikrad ahaan waxa aaminsanahay mootoleyda waxa saan looga dhigay in dadka tagaasida ay bartaan sida ogtiin adduunka ganacsi ayaa la isku haystaa marka si mootoleyda meesha looga saaro mootada markay qaali noqoto dadkan waa dad iska danyar Soomaalida lacag fiican ma haystaan marka haddii la dhaho 4 doolar 5 doolar mooto lagu raaco dadku waxay BL ka raacayaan sidoo kalena taksiga oo kilomitir ku xisaabinaya halkii kilomitir waa 0.6 oo lacag aad u yar marka
dadku waxa mooto iyo waxay barnaayeen BL iyo waxay baran doonaan iyo waxay barnaayeen in tagaasida meeshaas u qorban tagaas u jeedaan saaxiibeen. Marka khayrta waxaan aaminsanahay aniga markii hore waa tagaasida ayaa magaalada ka shaqeyn jirtay, kadib ay macnaha mootada imaatay. Marka ganacsiga saas la isku riixriixaa si mootada loo naco, waa laga yaabaa inay saas dadka badanaa u fakaraan, aniga xataa saas waa u fakaraya. Laakiin hadda sida ujeedaa mootadan B ay ku qoran tahay ayada keliya maan shaqeysan karta, ayaa ma soo geli karto, taasna faa'iido kugu jirta. Marka guys, haddaan kusoo laabano mowduuceena, waxaan rajayn doonaa muuqaalkan saaxiibey liked iigu badiya. Insha Allah muuqaal si fiican usoo diyaariyey waaye. Laamiga saaxiibeyaal suuq qurux badan yaa u jeedin. Meelahan hadda la banbaneeyey waxaa la rabaa in geedo laga beero, insha Allah sida la rajaynayo. Hadda qayb ka mid waa la beeray, laakiin qaybtaana dhiman oo hadda dabka ayaan joognaa. Marka waa laabanaynaa akhyaarta. Dhinaca kale laamiga ayaan rabaa haddana inaan tuso. Hadda waa soo laabanay. Halkan waxaa lahaa dabaqa waxa iska leh shirkadda Samnet. Halkana waa beri, saldhigga waa beri, aad u caan waa meesha saldhigga waa beri hadaa maqashay. Halkan dabaqa weyn waxa waa Samnet waaye. Dhinacaana kasoo sawiraa fiicneed, laakiin dhinacaan ma kasoo sawirin. Khayaarta marka ila socda, dhinacaana wadadu waa ka dhisantaa mafahante. Wadadan wada dhisan waa khayaaray. Waa ujeedaan hadda meeshaan. Dhinacaana waa ujeedaan laamiga nadiif waa mafahante. Marka khayaarta wadadan wadada ugu quruxda badan ayaa inay tahay aaminsanahay. Wadada Makkah al-Mukarrama. Hadii aad maqashay ama hadii aad weliga aad imaanin, halkan saaxiibyaal guryihii hore waa kuwaan, laakiin hadda kuwaas naga sii horreeya. Sida aragtaan hadda ay dhismo ka socdaa, insha Allah wili waa soconaa. Waxaan tegi doonaa ilaa lambar 4 ayaan ku laaban doonaa. Waxaan rajaynayaa muuqaalka inuu aad u dheeraaday, laakiin dhib ma lahan guys. Waxaan rajaynayaa inay dulqaadataan oo muuqaalka dhameysataan. Like-tan inaan ka iloobin, sababta hadda like badan saartid YouTube-ka dad badan tusaya, ma fahantid? Waxaana bilicda dalka waaye. Waxaan rabnaa jiilka dambe inaan u reebno waxa ay daadaawadaan, ma fahantid? Meesha saas ay jirta camal. Halkaan sida u jeedid waa dhismo weyn hadda socdo, ma fahantid? Gaas waxaan rajaynayaa dhismaha markuu uu soo dhamaado hadaan waddanka joogo inaan muuqaalka soo sameeyo, insha Allah. Sida u jeedaan hadda dhismo weyn aad u qurux badan waaye. Waa soconaa. Waxaan rabaa inaan tuso dabaq wada muraayad ah oo ay leedahay shirkaddan Tahabshiil inay leedahay, umaleynayo. Haddaa qaldanahay waxyaabo badan oo qaldan oon sheego asxaabta iga soo saxa oo ku maasantiin guys. Hadda meeshaana waxaa waaye dhismo kala ka socda oo hadda aasaaskii la marayo oo weli lama bilaabin. Weli waa soconaa saaxiibyaal. Waxaan rabaa lambar 4 inaan tagno, ilaa lambar 4 muuqaalka ku egyahay, insha Allah. Dhismahan kale isagana aad ku qurux badan waa ujeedaan, laakiin dhismihii aan idin bal qaaday meeshaan hadda weli waxaa ka socda dabaq kale. Magaalada waa dhismaysaa, ma fahanteen? Magaaladan waxaa waaye magaalo aad u qurux badan waaye saaxiibyaal. Ani waa jeclaa walaa magaalada inaan ku noolaa, waqti badanna waa ku noolaa, intaas sanado badan ayaan ku noolaa, sidoo kalena inaan waqti badan ku noolaa aad u jeclahay. Meesha waxaa la lahaa inay Liberia waaye meeshaan guys, meesha Liberia waaye. Marka waxaan tusayaa, marka hadda waan tusayaa jeerada Liberia u jeedaan. Liberia weli muuqaal kama soo doobo, meelo badan oo doobina jira akhyaarta aad ugu xumaay. Magaalada lama wada doobi karo, waxa waa aad u weyntahay meeshaas u qurux badan tahay akhyaarta Fiiri Balad. Ismeesha waa weyn, laamiga nadaafadiisana saaxiibyaal. Dadka qaar oo dhahay commentiga meeshaas qashin, hadda meeshaan qashin ma uga jeedaan, wax qashin ma uga jeedaan, inaan nadiif tahay u jeedaan akhyaarta. Geedahan la beerin waa soo bixi doonaan insha Allah. Laamiga qorraxda marka ku dhacda, xataa iftiinka qorraxda caayada looga dhex arkaa, ma fahanteen? Marka waddanka waxyaabo ku xun yihiin ha la sheego, waxyaabo waddanka iyo waxay dadaal oo la sameeyeen waa in lasoo bandhigaa akhyaarta. Wixii xumaan kaliya la sheega maahan. Hadda meeshaan askari jiifo waa laamiga u jeedaan, qorraxda kasoo dhex baxaysa xataa, ma fahanteen? Marka waxaan rajaynayaa dad ayaa ka shaqeeyaysa, u malaynayo, insha Allah. Hadda dabaqan kusoo dhownahay, taleexan kusoo dhownahay, taleex marka imaanano in tusto, waa kana dhismahaasa u malaynayo. Meeshaan geeday leeda wax walbo aad u qurux badan tahay meesha, maasha Allah. Akana dhismahan aad ku qurux badan saa ujeedaan, wada muraayada akhyaaray si fiican aad kugu qabanaya saa ujeedaan. Akana maasha Allah, waxaan u malaynaa Tahabshiil inay tahay, maasha Allah. Akhyaarta marka weli waa soconaa. Dhinacaas kale oo dhan waa ujeedin saaxiibyaal, dhismayaal waaweyn ay leedahay. Waxaa ka shaqeeya sidoo kale mootooyinkan oo free delivery kugu qaadaya rikaab, waxaa rabtid meesha rabtid kugu geynaya. Magaalada waxaa waaye horumar weyn ka socda, ma fahanteen? Haddaa wax u baahatid
delivery aad dalbanaysaa raac meesha xaafadada lagu keenay amfend marka waxyaabahaas waagi hore kamaysi jirin muqdis 2015kii wixii ka horreeyey delivery iyo waxyaabahaas iyo magaalada waxaas kama jirin marka soomaalida waxa waaye waa ilbaxaysaa insha allah marba marka dambe waxa waaye waa hore usii soconaynaa insha allah hadda waxaa imaanay taleex meesha maqaayadan waa taqaanin maqaayada chicken hadda waxaa imaanay taleex labada dabaqo aad ku waaweyn ayaa rabaa si facayan kugu qabto saa ujeedaan.